habeen wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawi idiin heenana waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaankii al-shabaab oo ka qarxay deegaanno hoos yimaada magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed oo la shaaciyay xilliga uu furmayay baaq degdeg ah oo loo diray xubnaha mucaaradka dibadbax lagu taageeraya kacdoonka koonfurta gobolka mudug loogana soo horjeeda al-shabaab oo maanta lagu qabtay magaalada wiisile ee gobolkaasi maamulka gobolka banaadir oo shaaciyay qorsho cusub oo looga hortagayo weerarada al-shabaab ay ka geystaan caasimadda muqdisho ciidamada ammaanka puntland oo sheegay inay dileen madaxii howlgallada kooxda daacish ee gobolka bari iyo dad rayid ah oo ku dhinta duqeyne ay fuliyeen ciidamada maynmar u doona Soomaali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka laabey wanaagsan waa jimcuhu sabdiya soo galeysa taariikhdu waxay ku beegan tahay 18ka bisha koobaad sanad 2023 ka warkaan oo dhan waxa la diyaaray war soo saareen caawa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud aad baad u mahadsantahay wariyeyna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ku soo dhawaada saaxiibaal qodobada aad maqasheen oo dhameystiranna aanu ku bilaawnay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo dagaalamayaasha al-shabaab ayaa ka qarxay deegaanno hoos yimaada magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaas u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo dagaalamayaasha al-shabaab wararkii ugu dambeeyey waxaa faahfaahinta inoo haya wariyaha Cali Cilmi Salaad warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay kaas oo ka socday deegaanada caduleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan al-shabaab oo ku taala galbeedka wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne hub culus ayay isku adeegsadeen dhinacyadii dagaalamay waxaana la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu kala gaaray waxaana la sheegay in maanta isku horimaad uu ka dhacay kadib markii ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka dagaalka waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Maxamed Xasan iyo Taban Taabo waxaana la sheegay in ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka ay dib u celiyeen al-shabaabkii isku dayay inay weerar ka soo qaadaan ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada kuwaas oo ay ugu hadlayaan dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne al-shabaab oo dhowr mar ka soo talaabay dhinaca Abuubiga ayaa dhibaatooyin waxa uu ka geystay deegaanka dhowaan laga saaray waxa uuna afduub dilal iyo waliba dagaalo uu ku qaaday deegaanadan oo maalmihii la soo dhaafay ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugnayeen shirka dib u heshiisiinta maamulka koonfur galbeed ayaa la shaaciyay xilliga uu furmayo inuu aydoona dhinaca kale baaq degdeg ah loo diray xubnaha mucaaradka ee maamulka koonfur galbeed si ay kaga qayb galaan shirkaas Sikiri Maxamed Salaad ayaa faahfaahinay magaalada Baydhabo waxaa la filayaa in labada maalin ee soo socota ay gaaraan wufuud kala duwan oo ka qaybgeli doonta shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed kaasoo intiisa badan looga hadli doono khilaafka siyaasadeed ee ka taagan muddo kordhinta madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ammaanka magaalada baydhabo ayaana ah mid aad loo adkeeyey kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya uu kulamo kala duwan oo dhanka amniga ah uu la qaatay laamaha ammaanka si loo adkeeyo amniga goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi ayaana maanta waxay shaaciyeen in shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed uu 16-ka bishan uu baydhabo uu ka furmayo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkaasi Yuusuf Xasan Isaaq ayaana madaxda shirka ka qaybgelaysa waxa ugu baaqay inay si degdega u tagaan magaalada baydhabo oo shirkaasi uu ka furmi doono dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin ah 19kii bishii november 2022ka 12kii bisha december 2022ka wafdi uu hoggaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka oo ka kooban xildhibaano dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodana tahay koonfur galbeed soomaaliya ayaa gaaray magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta ah sidoo kale guddoomiyaha iyo wabdigiisa ayaa gaaray 14kii december 2022ka magaalada baydhabo oo ah halka
lagu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta ugu dambeyn gudoomiyaha golaha shacabka ayaa magacaabay 2 Janaayo 2023 gudiga farsamada arimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadaba annagoo ah gudiga farsamada arimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si aanu u dhameystirno geedi socodka qabsoomidda shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wada tashi dhinacyo badan kadib waxaan u asteynay furitaanka shirka maalinta Isniinta ah oo ay taariikhduna tahay 16 Janaayo 2023 dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ku casuuman shirkan sida siyaasiyiinta dhaqanka culimaadiinka aqoonyahanada haweenka dhalinyarada iyo xubnaha beesha caalamka waxaan si xushmad badan uga codsanaynaa inay soo galaan inta aanan joogin magaalada Baydhabo si noogu qabsoomo shirka waxaan ku rajaynahay in shirkan noogu soo gabagaboobo muddo 2 isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu furmo shirka oo ah 16 Janaayo 2023 ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo heshiis ah Koonfur Galbeed oo midaysan inuu ka soo baxo shirkan wadnaasantiin khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta madaxweyne lafta gareen ayaa dhaliyay in magaalada Baydhabo uu ka dhaco dagaal uu ku daatay dhiig kadib markii ciidamada taabacsan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi iyo ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed uu dagaal uu ku dhaxmaray magaalada Baydhabo shirkaasi ayaana waxa la filayaa in ay ka qayb galaan madax ka socota dawladda dhexe si ay goobjoog uga noqdaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyadoo ay xusid mudanta in madaxweynaha Soomaaliya uu hore ugu baaqay madaxda Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta diidan muddo kordhinta madaxweyne lafta gareen in ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka dibadbax lagu taageerayay kacdoonka koonfurta gobolka mudugga loogana soo horjeedaa Al-Shabaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Wasiil ee gobolkaas mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay halkaas waxay ka sheegeen hadallo ku aadan in dadka shacabka ay u diyaar garoobeen in laga soo horjeedo Al-Shabaab isla markaana laga saaro deegaanada maamulkaas ay kaga sugan yihiin mas-uuliyiin maamulka tirsan ee Xildhibaano oo gobjoog ah fagaarayaasha lagu hadlay dadka shacabka ayaa sheegay in ay markaan dadka shacabka ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo loogu saarayo dalka guud ahaan gaar ahaan goboladaasi mudug iyo galgaduud ee deegaanada kale ee maamulkaas ka tirsan inaan maanta u helnay cadawgii aan la hargamaynay 2 sano iyo ka siyaadada kaligeen inaan maanta u helnay garba buuxa oo heer federaal iyo heer isteed iyo heer deegaan intaba runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa waxay nooga dhigantahay awl madiba ahayn raadanahay reer gobolka mudug maanta waxaa helnay garba ayaan helnay walaalo ayaa helnay maadaama ay nala qaateen gobolada Soomaaliya dhamaanteed oo idil halkan waxaa laga diyaariyay 300 oo dumar ah oo jiidda hore ee saraakiisha ciidanka la geli doonta reer wasiilad gacmaha taaga inaad diyaar u tihiin inaad cirib tirtaan calanka ummadda Soomaaliyeed ee qawaarishta islaan ma ahan waa gaalo saqiirkii labada brojir ay biraynayaan shacabkii bay dilayaan dumarkii bay dilayaan xoolihii bay biraynayaan ummaddii ilaahay bay dhacayaan diyaar moonaha inaan ka qayb qaadano ciribtirka qawaarishta howlgalka duulaanka uu hogaaminayo madaxweynena sharafta leh madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo hogaamiyaasha dagaalka waa mar kale banaanbax qawaarishtii looga soo horjeedo laguna taageerayo dowlad iyo shacabba waxa allaale waxa qawaarishta la jihaadaya sida awgeed waxaan rabnaa reer wasiiradow maadaama aad hoggaanka ahaydeen wejigii horeeto maanta mar kale ta kacdoonkan midkii ka culus ee lagu soo gabangabeynayo lagu soo abjarayo khawaarijta inaad qaybtii kale ta ka qaadataan dagaalka khawaarijta haddaan ugu sinteen oo halkaan ay soo gaarsiiseen ilaahay idinkii waxaan rajo ka qabnaa inaan wax ka dhameystirno garbiheenna istaagno in la socono deegaamo badan oo naga maqan annakana soomaaliya oo dhanna ka maqan soomaaliya ka wada maqan yihiin gaar noogama maqna balse waa deegaanadeennii iyo halkii aan ku dhalanay dhinaca kale hadana maamulka gobolka banaadir ayaa shaaciyay qorsho cusub oo lagu hortagayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan caasimadda Muqdisho Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya maamulka gobolka banaadir iyo gudoomiyaasha 17 degmada gobolka ayaa kulan gaar ah oo ay ku yeesheen xarunta degmada Dharkeenley kadib waxay soo saareen qorshe ay sheegeen inay u dejiyeen sugidda amniga caasimadda iyo adkeynta qorshaha kacdoon shacab ee shalay Muqdisho looga dhawaaqay
gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diri yabo ayaa kulanka ka dib la hadlay warbaahinta waxaana la wadaagay qorshaha maamulka gobolka ee ku aadan sugida amniga caasimada isagoo sheegay inay bilaaban doonaan qorshe amni oo lagu baarayo guri kasta oo ku yaala Muqdisho sidoo kale waxa uu gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ka hadlay qasaaraha ka dhashay qaraxyo bambaano oo lagu weeraray gawaari caasi ah oo ay saarnaayeen qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo ka tagay degmada Dharkeenley oo marayay buulo xubay iyo dabakaaye madow isagoo sheegay in hal maamo ay ku dhimatay weerarkaasi bambaano dad kalena ay ku dhaawacmeen markii shacabkii ka qayb galay ay ka soo laabteen banaanbaxii gaar ahaan degmooyinkan dhinacan soo jira gaar ahaan degmada Dharkeenley dadkii bulshadii ka tagta halkan ayaa nimankii khawaarijta ahaa oo dadka cabsi geli jiray ayaa baabuurta ay wateen baabuur ka mid ayay bumba ku soo tuureen bumbadii dhowr qofa wax ku gaareen oo dhaawac ku gaaray maamana waa ku dhimatay markii hore dhaawac ay noqotay laakiin dhaawacii u dhimatay waxaasoo dhanna waxa ay u sameynayaan waxay tahay inay dadka cabsi geliyaan cabsigelinta iyo qalqalgelinta iyo inay maaragtay dadku markay arkaan inay soo jeediyaan isku dayaan inay dadka cabsi geliyaan waa wax lagu yaqaanay hadda wax cusub ah laakiin waxaysan ogeyn in dadka gobolka Banaadir degan ay soo jeesteen kaceen go'aansadeen inay iyaga iyo madaxdooda dagaalkaas in lala galo waxaa lagu ballamay oo aan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir u sheego inay u diyaar garoobaan in hadda kadib guri kasta la geli doono dadku inaysan shakin inaysan isdhihin maxabaa laynka raadinayaa dhilqaha ku dhex jira ama khawaarijta ku dhex dhuumanaydo isku dayayda inay maaragtay ku dhex dhuumaalaystaan oo dadkaas ay ku dhex noolaadaan ayaan rabnaa inaan maaragta ay samardaman ugu dhex noolaan sidaa darteed haddii aad aragtiin isbeddel ka dhaca degmooyinka oo xagga maaragta guryaha in la ogaanayo dadka ku nool ha u qaadanina maaragta inay wax cusub ay tahay kacdoonkii maanta lagu dhawaaqay oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay shacabka gobolka Banaadirna ay diyaar yihiin maamulka gobolka Banaadirna inuu hogaamiyo la rabo waxaan rabnaa inaan isbeddel la taaban karo xagga amniga aan la nimaano annagu hay-adaheenna amniga kaashanayna hadduu ilaahay yiraahdo marka guri guri ayaa dad loo baari doonaa magaalada dadkana qof kasto waxa uu yahay meesha uu ka yimid guriga uu ku nool yahaa la ogaan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo marka qorshe cad iyo la xisaabtan cad ayaa imaan doona hadduu ilaahay yiraahdo marka qaraaxyada oo loo adeegsaday bambaanooyinka gacanta laga tuuro ee lala eegtay gawaari caasi ah oo ay saarnaayeen dibadbaxyaasha ayaa ku soo aadayay xilli shalay Muqdisho looga dhawaaqay kacdoon shacab oo karan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland waxay sheegay inay dileen madaxii howlgallada ahaa kooxda Daacish ee gobolka bari maamulkaasi Puntland. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa. War ka soo baxay taliska ciidanka booliska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay dileen madaxii howlgallada kooxda Daacish kaas oo ka soo jeeday dalka Itoobiya. Ciidamada amniga Puntland ayaa ka hortagay weerar maleeshiyada Daacish ay ku qaadeen degmada Baledidin oo ka tirsan gobolka Bari 12ka Janaayo sanadka 2023 ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska booliska Puntland. Iska hor imaadkaas ayay ciidamada Puntland ku dileen madaxii howlgallada Daacish Abu Al-Barah Al-Amani kaas oo Daacish ugu magacaabeen madaxa howlgallada Daacish ilaa 12ka Julaay sanadkii 2023 xilligaas oo la dilay madaxii hore ee howlgallada Daacish Abu Waliid Al-Muhaajir kaas oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalkii Daacish lagu qaaday ee ciidamada amniga Puntland ka fuliyeen agagaarka buuraleyda Al-Miskaad ayaa lagu soo gabagabeeyay war ka soo baxay hay'adaha ammaanka Abu Al-Barah Al-Amani ayaa ka soo jeeda gobolka Amaara ee dalka Itoobiya kaasoo Itoobiyaan badan ku qasbay inay ku biiraan kooxda Daacish howlgalka ciidanka Puntland ayaa ah mid isdaba joog ah oo muddooyinkii dambe ay ka sameynayeen gobolka Bari halka warkaas abeenimaad kala socotaan waa raadiyaha kulmiye magaalada Muqdisho wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn
dad ragii dah ayaa ku dhintay duqeymo ay fuliyeen ciidamada Myanmar duqeymo dhanka cirka ah ee ciidamada Myanmar ay ku qaadeen laba tuulo ay ku badan yihiin naqoomiyada lagu magacaabo Karen ayaa dilay shan qof oo reyda ay ku jiraan hooy iyo gabadheeda inta badan dadka ku nool bariga Myanmar ee ku tirsan xuduuda Thailand ayaa aha mid ka mid ah xoogga falaagada qoomiyadaha tirada yar waxayna ahay u dagaalamayaan 19 sano si ay u helaan madaxbanaani ballaaran oo ay ka helaan dawladda dhexe dagaalada ayaa kor u kacay wixii ka dambeeyay Febraayo 2022 markii ciidamada ay abood ay kula wareegeen dawladdii la doortay madaxweynihii hore ee dalkaas weynida lagu magacaabo Aung San Suu Kyi warkii baynimaad kala socoteen idaacadda kulmiye Muqdisho aqyarta dhigaysa waa naginta